ay garaajiski baa iyo gaade baa joogi dabana habti baa la isku keenay halkaas ay sadoon oo qodonta daaro iyo isaaq baa la isku keenay oo markaas su'aasha halkaa ima doonta daaro iyo isaaq ma ka dhahay kara waxa weeyaan belief iyo wixii waa nambarka weena xal Soomaaliyeed la xilaa waxa weeyaan khayrkeena isaaq uqdada iyo dhibaatada iyo xanuunka waxay na geliyay marka guud ahaan la eego berigii aynu Soomaaliya la israacayay gumaysigii iyo naga kacay dad xamaasad badan baynu hayn oo kuntii dad xamaasad badan baynu haysiinaba dad Soomaalilo jecel baynu haysiinaba dad wixii u kaca hayn xamaasad iyo xarakad u kacayaynu nahay wax wixii ka soo horjeedana degdeg uga soo horjeedaynu nahay oo dhiigga aynu leedahay ila riyaal wixii aad leedahay la iskama goobsiye laakiin waxa meesha ka dhacay markii koonfurta la tigay ayaa waxa dhacday waa la kala xadaarad batay nimanka majeerteen kala yaado oo daaroodka u xadaarad badan iyo waqooyigu marka ayaguna ingiriiska u xadaarad badan labaduba isku waqooyiga dee bayadahan waa waqooyi weeyaan ayaa markii muqdisho la isku yimid ba waxay nimanka daaroodka weliba nimanka majeerteen ferig kalefer waxay ku noqdeen hawiyihii kale eelaydii dadkii aan waxbaba qabyaaladda aqoon dadkii aan waxbaba aqoon ayaa waxay ku budeen cirbadii ahayd waa xaddaan waa duwanya waa caynkan waa rilwaqooyo ashiloojis baana la ka yara dhigay dadkii koonfur oo dhan baa si keen raacay horta halka bolinsku ka yimid bolinskana nimankaa majeerteen baa dhigay soo cugdada diibli markaad u fulshatiday daaqadba bay ku furaysaa daaqadba waxaad ogaanaysaa dad waxaan dadkaaga dhibaya inay xanuun kuurta halkaa ka yimid waa xanuun siyaasadeed weeyaan adeeg waa xanuun siyaasadeed oo nimankana waxay ka baqayeen nimanka ma jirteen macolaad iyo xumaantay u sameynayan may siyaasadda la martay waxay ka baqayeen nimanka rewqooyiga inay nimankan afduubaan muqdisho oo la kala dhaco oo koonfurtan baa la ilaashanaya dadka la kala duubayay koonfur baa la kala duubayay adaila waad eegta waay majeerteen waxaanu sameynaya majeerteen wuxuu sameynayay dadkan ayuu waa dadkiisii wuu yaqaana wuu kaga aqoon badnaa ninkani soomaaliga ah ee kulul ee cadisiga ah ee ukraine yaanu dadkan ka haysan marka waa geemka siyaasadda tiiba inala fogaatay tiiba ilaa iyo siyaad dara soo gashay tiiba sifuu hor inagu noqotay tiiba maanta iyo malhaada SSC dhashay iyo SSBM dhashay tiiba jiyaa socota tiiba maanta dube uu halkaa usoo fadhiistay oo ka hadlaya marka waxa weeyaan waa la xalin karaa wax aan wax kastoo ilaahay adduunkan ifkeeda ufka keenay mushkilad mustaba rag waa xalin karaa waa haddii ay rabaan marka anigu waxaan leeyahay maanta halkaa ka taagan oredi waxaa lagu sheegay ninkii garaadkii jagraad jaamacadey wuxuu sheegay inay nool inay rabaan inay noolaadaan oo aanay u dagaalamayn ama ay noloshoodu tahayba inay iska dagaalamaan oo sida xayawaanku u dagaalamaan ma aanay hadafkoodu ka maha hadafkoodu waxa weeye inay meesha nabad noqoto iyaguna wax samaystaan soomaalina ay nabad noqoto ilaa hadalkiisa nadeegeyna waana hadalkan aanu kolle aan aaminsanahay waayo nimankan maskaxdaa ka dambaysa waxay leeyihiin garaad dacad markay hadlayaan iyo siyaasiyiintoodu waxaad arkaysaa shib waa meel dheer inay xaaladda baashan ku socoto hadaba fahantay meel caadifad aan ahayn ku arinnagana yeelo adigaa ku haysay inagana yeelo hadlayaad mooyse sac gabiili marka waxa weeyaan inaadero maanta ma eeg rag waag waxa la yihi soomaali waxdaada ninka ragga waa nin kacaawu dhaca waxa weeyaan maanta isaaq ahaan military ahaan waa lagu difikireeyey siyaasad ahaan baa lagaaga badiyey dhaqan ahaan baa lagaaga badiyey dhaqaal ahaan baa lagaaga badiyey dadnimo ahaan baa
لقاك بدي صح إنك هدي اللي بدك ترى صقد جتر كذا إنك عقل فيه عن ملحد قميتك ملحد قميتك كذا وذي كأركيا نعم سياسيين كذا إسكامات ما حلا وارم في يوم هناك عيتم ما ذكرت نعم كذا وذي كأركيا حتى إسكدا قربانتي إسكودات كهين إسكو ديجا هين أي نجس يا سد وانا ذي إن قال له قد في عنا ذي إن قدر نمط في عنا ذي الدواء كوي لو رجلي إسعد يرلو بهنت الله ما كلا صار إسلواي تدلواي أي ما حكلا شيء سفرني رواي بهنت أي سب وعوي إسلا عندك أبتلي ما هو كيف ما أنت ولا كد وانا ذي شو فهمتي وحاسين وقول موديل كوادتك وسيدا أدوبه مع الحبر شعلوا هذي بتشي كل غدين ورقص بالله هنا ku sheegane way adkeed way ad idin habar jecla ah oo runta soo istaaga waynu shacabka shacabka qaranka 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 inuu yahay mooyane oo aloosi soo gubatee nin yiraahdo no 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 aan adiga ahayn kamu soo bixin maanta ku waxaan hayaa dhow 15 nin baan hayaa oo shool model kaagi qaatay oo farti dubba galay soo markaa waxa weeyaan ummad waa la bedelaa markaa lulbahanta waa isbedelay سياسهان لو أنك يبدي دقانهان دينهان دقارهان ترنيمو إنت هو ولا يبدي ما كا ما كسرك إكرا يس أبتشون تبينه هاي سنة أرين كاسي ما أنت نبات إكر حدش كي عبرت على أي وضو إلا وضو فريسنا يروح وجارك ونسينا نو سنة هاي سومالي وين فين كانوا سالين إلو سوماري أوردر أي مسلي أسود دقام نقوني بالليفي وحركة كيمانة سانة أنا كنت أسانة عرقتني إذا وحن دعينا والله أجد مركض بأونس مركض وحقوك الكريني سيان عاتفتك هاين إن عايد كاين إيش عايد كاين إلا هاي داقة ضب ضب كفري إلا هاي نوع اكتوسي كلمة حق عباد كل وانسة هاي يضو أنا أقولني وا أنا تد كهيجا إنك سوني كرحت سوبر هبري سمي وقار كود ديجا سوور كهيجا قار باي هذا الربع قار باي كوتشعل قار باي هذا وان إفر وير با قار باي كوتشعل أنا أقول إفر وير با يعني إنت كسوة سومالية دول دون بيو أم إن وان كوتش وان كوتش ترنك ديجا نو عصابة كوتش ربع إذا وانا تخوف كسفحنا سو مركا وحويان ديك ما أنت حالك هذا بقولك ماشاء الله ما أنت عبرت على يلو بانتر الشيء ويو حريات ومت صومالي وصوتنا نقدون تيجي نبض صوتنا نقدون باللي في تاسيا نقوم تلاقي دلنا ياود سرادين تيجي جرادين يجي عبرت على يو جرادين يو جرادين يو لما كانوا بانتي كلنا وتحول الصعود وانا تلعب شيء صح كلام وقت جود وصعود ما صح وحي وحان قالنا يعني وقت جود وصعود ما صح وقونا انت حلو كسر حرية وقونا مركة وامك مركة عاد كبتي برانك تكلم وجو حرام خوفك وشفك عرضنا باي نورتي قريبو كلي قريبو كلي يا كوكا ها بقتل يا واه بقتل يا جثتي بس ها مركا أبوه تتكن إنا كاهين يتتكن قيلنا يا وحن قيلنا يا وقت جودي بس صورنا ما ده ما ده ما ده نفتنا مركا نفتنا مركا بحيسو وحنون بدن واه قبل بيقولوا مركا نفت بحيس لك شيء كيا قارك تبي عادي إنك صوب هذا ويسوق أبوه ذا ويسا إلا أنا ما كتبت ما ترى أنا وقت إلا نفط يشركو نفط ما دمتو نفط ماذ ملهجية لكن واحد اللي انتوى شركة انت شركة ما يكبح لها مركب عويان إلا كاهن يقروب كان يسيستم كان ما يجرى إلا مقصقوه تشوغ إلا أرقصقوه تشوغ إلا يقروه تشوغ واحد سيستم كان كون وراء الله بي يصدق صنوه ونبي بالحقيقة مرة ما انتهي دمان يتمان تحدي أي نقرا وحركة نفط كبحي سنوه حركيسة صح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زلنا ردي ما نعمل يا زوما ها
دارو لو قضا باك دوري انا كغارسيو او قضبي وا جرحت اسمي كا جرحت اي نبدا كباقي اي اسمنا ما انت اوجو ان كلاشا غرات علينا او شر عمان كهادلي او كجوابي انا قولا جرحت با نو جوابنا يو بيكوز يغا داعت كا اه وارن وارن انا وقالا قادني نيمان كا خري غودا اه ما تقانا ولا لودودنا هدي نغا قبانيا اه ديار بانونا ان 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 انا anagana ma maqlis waxaan eegay waxaan ka hadlaynay ninka ma maqlis ha waxaan ka hadlaynay garxaj iska mo hadalde boqol iyo boqol walaa habar jecel kalsoonida siisay bas hadal anagu askar ku hadlay eeg hadalka hadduwina waniga ninka ka hadlayay waxa garxaj ismeel isla soo taagay isagu wato maaha shirki ba laban noqday oo ragii wanaaga wadaaga hargeysa laga soo duulay habar wal wadi gaarkii waarun nimaki shirka ka baxay ba garxaj isla hadlo markaa warbixin garxaj ku soo xidhan arrinta waala adigu arrigaas aad eeg maanta abti hadaan waxba ku diran ha oo aan waxba ku diran miyaad imtali kartaa boqol kiiba boqol orda ninka loo yaqaan sudaqaan oo garaad abdullahi garaad abdullahi garaad salaaman maanta in yar hadaas ka dhigaysaa dadalkiisa wuxuu yiri ma taqaana ha walaan isku xuduuda abu sheegayay de ma taqaana hartiga iyo isaaqaan isku xuduuda wuxuu yiri war tayar ahay ha annagana kuwa tolkay noo soo gurmaday ha iyo idinka kuwa idin soo gurmay inta uu iska keentay inaga maxadteen wada laa inaba kooda naadaan waa runtii inna waxa ninka kale hadhigaysaa waa runtii hadal ka soo halkaas ku dhayay ee halka qodob baan iyo suldaan u soo galay oo qodob yara aanan u wada taqaan tiray Soomaaliya inoo kaadiyo waa dagaalamayna oo nagu soo duulay ha orta hadii kaliya la idinku soo duulay anagoo dhan baan nagu soo duulay way because qof kasta oo daarooda oo aanan sintigiisu isaaq gelin ma leh waa run aniga kula hadlay ayayday baa ah abar yuri waa la hawayna ilaa jacayl qof kasta oo sintigiisu gelin ma leh aniga marka laga yimaado shanta oday aan ku afirsadaba ha aabahay laga bilaabo intaba isaaq baan dhalay way sultano anagu orama ismaanu gursaneen dawaar hore in dad ramaabeen soo galay wado anagu orama ismaanu gursaneen waxaan u sheegnaa beesha weyn beer weynta isaaq gabadhii mka hadii gabdhaha ayaga hadii mka orama naga soo doonto tiin mayno laakiin de gabdhaha ayaga dad isaaq haday naga soo reerka isaaq haday naga soo doonaan waa geeyankooda waa tiinayna laakiin saati de ma arkay mo ee waxaan geeb baynu ciyaarayna moogtay buumaalay si wixii loo oran jiray markay xaggan wax ka taagtaageen kuwii xaggan joogay baa idinkuna taagtaagtay inaad arkay sideen kale mooyi war waxaa sameeya madalaa mayna hay abu xamees aan yimi laakiinse kuwii nu si wanaagsan eegeeg meeshan waxaa ka socda abti dabayri kuwiinu waxay yidhaahdeen daaroodna ma nihin isaaqna ma nihin dirra ma nihin oron maamuna waxdad iska xamaalataa baan nahay ha nagu milina waxaanaana ahayn kuwaasina lama madale gawdhe maal kuwii dilee joogay ma kuwa yeeg caqli badan aniga idinkana idinkuma soo duulanayn waa nan ugu soo wada duulan koosta ninkasta sinjiyadiisi baa isaaq galaysaa marka hadde hadday isaaq qayb hadday isaaq oroba noqdo ma wada orobaan wada noqonaynaa bikoos sinjiyadeedii baa weeyaan yaa wada galaysaa aqbali mayno aqbali mayno oromo aqbali mayno oromo abti adiga ku haystee ege abtiyow marka uu kaa lumo maartay ma jira ha qof waxbu u socdaa ma garanaysaa sax hadii aadan mabda' lahayn waxa tahay baaba eeg imika sooma nooli aadiyaa hadaan aad waan iska noolaanaya ah oo aanan hami iyo qamni toona lahayn de waxaan ahay rugmad sax waa rugmad baan abti lacag layma siiyo soo garanaysaa sax layma yiraahdo waxa dhahay
wixii aan arkay iyo wixii socda umbaan ka soo fadhiisto dadkana u fura eeg imika aaladda dadka iga codsaday ee keligay baa hadli jiray soo ma ogid